isbitaalka waa ku fiican tahay durba kaalmeed taa lagu dhufanayo durba ilaaha kaa soo aroorina laakiin guriga markii ku qabsata led saas ugu dhali ood ka gaari wayso. We have to take care of the patient during the pregnancy and let him have a good antenatal care where you can actually identify the high-risk patient and monitor it closely during the pregnancy and during the labor and after the labor. qatarada iska badneed markaasid waa isbitaalku fiican oo kolofilo ma haysanin umarsi dhagacmeed aad u liidataan ahayn qofku ilaahay unkooda sakiintaas iyo waxaasid hadda qalabka isku kumbad ee dhagacdaana soo sii xudun xirkayna kuma bacyaasha lagu dhalinay saabuuntayna waxaana isku xirin oo dhan meesha sanduuqa isku xirnaano la sii.